waxaan indhuhu ka jeedsan karay markay qabtaanna ay qosa la dhacayaan ayay maanta 1 August soo bandhigeen. Waxay la yimaadeen waxay caadada ku ahaayeen Brilliant Maria Ulus dowladdaasi anigu waa ka dambeeya gacan iyo lug ayaan taagay. Ka tababarka loo furay sidii BTN aan daawo cha wid haye ka daa Maria Ulus dhulka waa alu yaa weli yaro bari culus oo ma jeedheen ah ayaa halkaa intu soo istaagay buro qadarqadan ay halkaa fadhiiso dantaya ay waa qadarqadan iyo wiilka maanu beach ka dhigin war maanu beach ka fadhiisin qadarqadan ay free qadarqadan ma jeedheen bari culus sawanta hum ma jeedheen sawanta how bilena ma amul keesa how bilena السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وان سلام ليدل هانتي بخيار تشرفت لين بلك سودا فاتو نيدك قلنو شين كسود وايد مقاطع سبات داتكو عصبت هاي كنال كنين بليس بسكرايب سار هدي عدهورو نورو جوكتين اهدي على يدكو محصد هاي واحد هاي مرك كوباد رير سومال لان ارر سمالا انتا سومال لان درسكا ايو مقرر ايسا سومال لان بچا علي مقاطع كيلس كفر سيتري ما هاي مرك كوباد شير تي لايك تي نگا قبطو كوبو بسيدا ديسو غارو عدو بلو سلان نقانا جمهوريد سومال لان halka uu ku gaarsiiyay waa taas sidoo kale page-keena yaraa xuntay page-keena yaraa yaa inaga booqdo defilowda yaraa lactary duty sweep la alaykum inaga soo saara haddaan intaaga kaga soo gudbo kumanayna maanta qodobadiisa ugu door ka role Brilliant dowladda muuqa iyo miisaan kale Brilliant Nederland oo maalintii maanta ahayd 1 August waa cadaro aan inaba caadi ahayn iska reebtay hadda waa taas dowladdi Puntland maalintii maanta ahayd dowlad military oo aan inaba caadi ahayn oo wacdarihiisa wata ayay igtay. Waxaan indhuhu ka jeedsan karay markay qabtaanna ay qosa la dhacayaan ayay maanta 1 August soo bandhigeen. Waxay la yimaadeen waxay caadada ku ahaayeen Brilliant Maria Ulus dowladdaasi anigu waa ka dambeeya gacan iyo lug ayaan taagay. Ciidan mug iyo miisaan leh oo aad u Maria Ulus oo waxa weeye waxqabadkoodu ka muuqda baridooda ayay maanta la shir yimaadeen. Yaa ciida ka tababarka loo furay sidii BTN aan daawo cha wid haye ka daa Maria Ulus dhulka waa alu yaa dowladdi Puntland waxaan inaba caadi ahayn ayay iska raacday. Awal haddii moodi jirnay dowlad yar oo aan xoog fadhiyin yaa maaha sidaas xaaladdu maaha ay way ka duwan tahay. Wadan Arkistan wacdaraha ee la shir yimaadeen koobi aan bast waa Somaliland la siiyey arrinku sidii wadaneba waa ka duwan yahay arrimaha akira yahay isku mid maaha waa kaafiye kala dheeri waa farida culus ee isroogaysa ayaa loo taageelayaa walaal loo taageeri maayo ragii waxa weeyaan maanta waxba iska baareen culus ayaa iska baareen free qadanqaran baa leeyahay gabadhi qadanqaran hayna weerar culus ayaa lagu soo qaaday laftirkeega inta Soomaaliland la soo dhaafay baa qadar qaran baa la marayaayo koobi ambasti baa la siiyay hadda waa tahay yaa oo cadarihi ee 18 May ka dhigtay ayaa inta laga soo dabo koobiyay baa maanta 1 August laga dhigay weli yaro bari culus oo ma jeedheen ah ayaa halkaa inta soo istaagay buro qadar qadan ay halkaa fadhiiso waxba shalay lamaad shir iman 18 May ee meesha way iska boodboodaysay oo waxba kumaad haynay taydana waa dara dhigtay anigaa kaa qaaday dhibca xun mar horaan kaa la hoyday yaa waa bal wiilka daya ay waa qadarqadan iyo wiilka maanu beach ka dhigin war maanu beach ka fadhiisin qadarqadan ay free qadarqadan haagi hog buu ku dhacay waa lagaala tagay dhibcaha waa lagaa qaatay yaa war wallahi waa wacdaro aan u taaganaho buuka jiniyooska galay taariikhdu si wanaagsan ugu jiraa reer Soomaaliland
يقدر قدن با ميلاو دونتو واتحي ان مانتا مالتو دي با هايين واسكا بدي لفتين واسكا سلو لفتين وحي اي هايين ايسل هايين مالها ان وحوية انتها سفي عنو قبان دونا والي دوغو امان دونا اي لشير امادين لكن اب اب اي نرين ايا كرعالي ورحتا بلين اي بكرعالي ايه بكرعالي انا لو بير شيغيو كوبتك ايديك هالي كيكا سوف العليو هالكا اسكا كرفتو قصر كينونا وانو كموغضا سومال كوديو باي احيب عرنتو بودلان بخلان بريلان وحلقة قديدو ما انتلام ايمان وحلوقو قسلمو يعني الو هرا ايدوغو شاقير بري عرسو وكومالي وقصر سعوريا ورواية دي او قفعة هادي رواية دي قفنو قولن هاي ورواية دي او قفعة واتشلايال ادي اددك او قسلن يقان حقا بريح مركان قطو وو رسو مالا وصببت لقاقا ودو يهي مريح وحرو مالا بلاشق مرايا بري عرسو سرو قيسا اي لاشق مرايا اي سو مالان وحي سوابا لكتاي ودود إلى تمد وحش عالك وحسي وح لقي عمل لقي قليجي وح لا قرمد مدو عادة أي قرآن وح كلام ما يحيي مسكح أي كسو ما حد ما قرأتين مسكح علم جي أقول تيدي له أي كسو ما حد لكن دك وح الله شرت وعدين دوا وح بري كسو ما حد بري كسو ما حد إنه وح حار ما حار بقى أي إيش غوار سكان كان لسه قبتمو يعني يا ما توح عن نفتيل هاي أي لشري بعدين بس أي موقع خير مقال كير والله مقال استوديو على كسر واعي ذاك قرقة جبريد سومالا كوس لوا إذا كبري عروستا بريد عروس لبوزلان وكافي كلا ديري والأرك إنسان وحلا لشير إمتي إن قلب كهلك كم بقول سومالا تيد ولا يعني إيه يبو باور تفقش شليا شا إيه إذا كير بري على عروس بري على ويل إيه لشير ما تدي وكافي كلا ديري ما كان دلالة يعني واحد سومالا ay la timid oo wax maskax ka soo naxday oo 3 sano laga soo shaqeynayo la soo dhiseeyay tayadiisa wata laakiin idinku bari baad meesha la timaad wax ka soo baxday bari wax ka soo baxday iyo waxa laga soo baxday waa ka waha ka idiga kala muddo kaafi kala dheeri inayna marnaba meel aan ee wada galin waa ku waha ka idiga muuqda aad arkaysaa yah ay tinmi iyo maalinta yare ay tuuladu tiri waa maalintii magaraysaa aasaaska iyo aasaasmanne tuulalan beelan tan meel muu dhigaya maalno waa maalin qaran maalno waa maalin tuulo ya waxaaba ka aasaba maalintan ay loortay maalinta ay raadaan in maxay ahayd in xuska ayda adduunka maalintaas aba ka aasanba adii aanu la rabo maalintaas ka aasan maanta waxa la timaadeen horta waa laydin martay waa iska shafteen in aydan waxba meesha la joogin waa halaal iyo hameesha ku haysaan aanu jirin way noocada taanay magar taatar in badan aanu intahay waxa soo kala ayna qaban oo islaamniyo maraa xiliyir joogan ma jeedeen iyo beelna yaa ruuxa maraa xiliyir joogan wax badan ba idiga qarsoon hadaan islahay maanta taa waan ku shaki baxna waan ku dhiragsanahay waxa halkaan yaala Soomaaliland aad ku dayataanna een waa heer ee Soomaaliland gaade waa dal talaabsaday oo hana qaaday oo caalamka dhinac ka raacay mid aynu soo gaadhisaanna ma aha tuulo iyo magaalo isma gaadha tuulo iyo magaalo meel ma wada galaan hadda waa tafaysal cala waraabo oo adeer maxaad arrintan adoo ka leedahay arrintan waxaad ka leedahay beenland ma taqaan waa budlaan beenland leedahay odoy kabo fashion yaa ninka magaca uu bixiyeyna waa isaga wara dareer Soomaaliland siyaasigooga mujaajilistahooga waxa weeye waa wada aftaha hal magacbay mar bixiyaan magacaasi maharo ya allah allah idan ma bari qulus xamaad halka inoogu muuqday de wax weeyaan in waxa soo kale wax la la sharci maado oo la ilaahdo maalintayda ayaanu xakeenayna may ahayn laakiin waxa ka soo maaxtay danisa sibar kan chukus bari weeyde bay waxa si ka soo maaxdeeno arinta uu leeyahay midow lug gooyay uu ya muqaalad aad buu farabadnaa in aad ugu ka wada gaarsiin kar waayay intii aan ka gaarsiin baan idin soo qaatay inta iskaga kifaax oo aaw iyo bari iyo saadan baba ku cashashado iskaga qosla ya inta inaad iskaga qosashaan de
وعلوها أنا قلت لك يوم مركي أنا واحد كله هابيلة واحد مقرر عسا آدي آد بلو بس اسمال الحين وحاس أي لسه شو تريا هددت كوبيه لسه وتكود يعني سيد طب نجي أي سمين يا هكى وحمرين يا هكى وحبيجان بعض السنة يا قطعي شدوا تعب لكن سي هددت ما ديد وح أنا وحيبة ودوين أترى ده بس هو كوبيه يا ركاس وح كلا نظر ليفل another level كي توتو سسطة حلوة عتك حتى أنا أقول لي يا بكبرنا كودي أغسطس ده بتشي كيس يروح بخ كنا كده إذا كان ليش يمتي طبعا كان رام بس كم أنت نار بدي أقولس سو أنت هم بس كم أنت سو أنت بس كم أنت يا بس كم أنت هابو سو أنت فلو والله تاه يا تاه والله قول عنايا مستهل قول عناي نوارين يا وحاس أي ما أنت هذا وأنا إيش اللي بعدين على هيسان ميريو أو قصة صعودها رواية روح بدن أو قصة البدن أو حكمة بدن أنا لا حكمة بري وين أيها السعودي هذه هذه بدتك أنا أقول راح يستن سومال لاني غير سومال لانو بانلاي سكعك راح يستاد ولا واحد إن لي إنك لا يدك تيدا هيك كاسيدك كارك كارسيس ريلان ندلان بينلان هيك أي كارسيس غير سمالان إن لوك تيدا كارك تشرا إتلاف صدي إتويدا إن بالذهب كارك تشرا لو ضيع قانو وديسو تلقا وضع ورقو يجوا حويا تيديسا أي لا أي ليهين إذا كيس ملتريا يجوا بوليس كيس إيميغريشن كيس سبا een iyo magaraasa dabdamiskiisu ba waxa weeyaan ku dayashadeedii dadka qaar halka aan arkaysan ayay wax weeyaan ay dhigtay in Soomaaliland lagu daydaala waa istaahilkeego waa meelay gaadhay ma sabay gaadhay oo sareeya weeyaan ma garanteen laakiin dadkii inagu tayeen inagu dayan lahaaba deema noola قدر مياهي اي كبد بادوي دي اي موقال كيبي كوبي انبستي لي وتتكاسا دولي سومال لكو تيدا والله ما كافي كالي لكالي تيب حالا دانو كان وحكو قرميان وحكو كتو سيان وكو بياميني هل كالي كالي تاقي يعني انت اي لايكتا هكاسي نو كالي تاقينا هاي داد اي نو وضا قرقر تامي كرنو أنا وضع ترتمي كرنا أنا مير وضع استعير كرنا إن أي سنة هاي كودي أغسطس ساعة واضحة أي إنه واضح برو يبي الله كلا بحر ها برو يبي بل إيه لك ليش الإمادين سووا لك اللي وش بل إيه لك ليش الإمادين بريده وين إيه جيمس خلوا إن شاء الله سووا لك بحسن وده خلوا شو دار بارلاس ودير الخوص هاي هاي وحاس أي ليش الإمادين غيره ee Soomaaliland annaga aba ka taya iyo wax weeyaan wax tar badan ciidankay waa ka lugu wasada ee asada taasoo suuso suuqa kii loo xidhay qalloobiyeen dirqibe ku talaabsaneen nafika ma sareeyso itaal ma laha dawladda Soomaaliland hal codsi ayaan u dir la waxa oran lahaa halka tamar darro iyo itaal la'aan ayaa ka jirta buskul dheeq billaa aleekum ha lagu caawiyo dawladda tamarta yar leh bari leh سكول ديف هم يسان يا سكول ديف اينا فوق سوء عليان سومال لاني والدقاء اتصاري يعني مصبحو مدحوين مصبحو هالكا وينو ان ارتان واتاي الفيصل علي مرابو ادير مركا لا عريوان ادير كيسي استبيا لي عدوين كان يابكا لي محاد كتير سوما ناري بودلان دالك الله بحي وان هيريا ببليش اي نوتك على سكول دو way ka badan yahay boblasha garow iyo boosaas ardadeeda ka badan haddana Puntland Puntland ka ka kala hadana yeedhi odag ninka Faisal Cali Waraabo la yiraahdo Puntland hadduu arkaba nafta ka dhacda markaas uu islubay miirka yamaa kuwa beela ka maydan ayuu ka yeedhi si aad u Puntland arkaba ka daasaad wana ka yeedhiisa dad ayna gaari karin waana timirtoodii taalkood ahayn inay ku daydaan iyo inay soo garab istaagaan bay ka daba bax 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 ilaahdeen oo bari duugana tabal u leen de halka laga gaadhay illa laga gaadhay yaa waa taa
waad u jeedaan maanta waxa si toos ah ay inoogu bayaamiyeen tuulaland bariland italkooga iyo tamartoodu intay tahay aad baan uga dhareegsannahay mid hadda kadib inoo dhuuman doonta amba aynu isweydiin doono su'aalo ah maxay qarinayaan maxaa ku hoos jira italkoogu waa intee say yihiin tamartooda tayadooda haddaynu waxaa su'aalo caynkaas isweydiin jirnay maanta iyagaa si toosa inooga jaahil saare uma baahnin wax dambe oo caddayna intaasaa inoogu filan commentigudugudu fureya ku raaxaysta karbaashkan yar naga gaarsiiya oo muuqaalku sidaad idi soo gaadha sheerta xun iyo laagta xun inagaga qabta gobgobi dhashay dee subscribetuna waa halkiina wa kanaalka waa kanaalkiina waxaan ogahay inaad sare u walisaan waataa intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii allaha ugu dalaynu waxaad iga tegaa sidaasiyo nabaasiino كوتايو باريلان كوتايو كوتايو بخلان كوتايو نرلا ويتسقاطي وكوكا